dhammaan asxaabtayda facebook-ka waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba aynu u wadaagno waxyaabaha cusub ee mar walba yimaado. Anigu waa Fanaan Ismaaciil yare. Waxaa muran badan ka taagan yahay maalmahan waxyaabo soo noqnoqday oo dad badan igu eedeeyeen. Dad badan waxay igu yidhaahdaan warniyo waad ceeboodeeyey ka daawo maxaad samaynaysaa. Qaar badan waxayba igu yidhahdaan maniga nin qarnuuna oo tahay baad. Qaar badanna waxay ii soo qoraan useless baa tahay way badan yihin. Laakiin caawa waxaan jeclahay inaan ifiyo oo bulshada facebookgan u ifiyo iyo bulshada soomaaliyeed. Horta nin walba geeliisu boqol ku yahay. Haddii adigu aad naa qabto qof walba oo soomaaliya oo dhaqankana yaqaano, naagtaaduna ay heshiis la gasho rag kale iyada oon adigii qabay ee kulahayd niyown xalaalkaygii baa tahay ayna kuu sheegin, sideed noqon lahaydeen rag allow? Anu raggan la hadlayaa iyo dumarka dhaqanka yaqaanba waa arrin farxu soma. Anu caawa marka waxaan ifinayaa. Horta aad waxaa naga xumahay waxyaabo badan oo ay taariikhdu xusayso, waan ka xumahay iyadataa qof kastana uu dareemi karo. Laakiin waxaan caddaynayaa aniga boqolkiiba boqol horta fanku ma aha aniga shaqadayda, weligeyna ma noqon. Fanka waxaan ku jiraa 20 iyo dhowr sano anigoo ciyaalka caana ka soo bilow iyo anoo weynaaday. Fanku shaqadayda maaha, fanku waa hobbigayga. Markaa rabaan tuurtaa lakaanuu nin xamaaliya oo dhididkiisa maala ayaan ahay Ismaaciil yar ahaan. Ummadda ay taqaan oo dhanna way xusayaan weligay fan nin ku faana ama waxyami yaa dalas. Haddii ciyaalka xaafadda shalay fanka bilaabay ee aniga igu yidhaahdaan ka waran niyahow annagaa bilaaya ah, wax cajiiba ninka intaa ku jiray fan weligiina balood uuna u noqon. Fanku ilaahay irsaaqad igama dhigin asxaabtayda fanka, mar walba waan u sheegaa. Sababta waxaa laga yaabaa inay fanaaniin badan ay dhibsadaan kelmadda, laakiin anaa iska hadlaya qofka shakhsiyadiisa uu ka hadli karaa. Shakhsiyadeeda Ismaaciil ahaan fanka intee ku jiray? Superstar, Banaadir Star, Iftiin B 94 kadib waa taariikh dheer. Fankaygu qof kastaana yaqaana oo xusi kara oo fanaaniin waaweyn ku jiraan, wariyaal ku jiraan, taas wax la xaqiri kara maa. Caawa sid cali winka hadii la yidhaahdo showgu nooga hesjiruleye, abuukar jaajuma hadii la weydiiyo war showgu nooga hesjir, war asxaabta ciyaal banaadirka riwaadaha banaadiriga dhigaan hadii la weydiiyo aabo Ismaaciil yare waa noo hesjir. Marka fanku taasu waa taa taariikhdeeda fanka. Laakiin waxa cajiib ah, caawa waxaa muran naga dhex taageen aniga Barwaaqo Qalanjo ayaa waxay leedahay warniyahow anigu sida aan doono ayaan u dhaqmayaa adiga oo aan wax kula wadaago. Ragga loo miyaana ceeb ahayn green cardka frink aniga ma haya mise iyada wax cajiiba waaya. Dhaqanka inaan fiirino waa soomaali ahaan waa inaan gartaana aad u gashaan si xaq ah. Laabsaalaxa wuxuu leeyahay iyada ayaan mugdi ayaan waxaan la gelayaa heshiis. Waa laabsaalax ya mugdi baan heshiis kula gelayaa buu leeyay aniga xaaskayga ana ma ogi. Ma anigaa qaldan mise isaga? War dad allow gartaa qaada. Haddii marka aniga haya kaarka cas aan bixiyo berita kamaal oo dhihi nin xunaa tahay qof baad xumaysay de haydhihina garto allay taqaanaa naagta anaa qaba iyadu ima qabto. Dhaqanka islaamka iyo ka soomaalida miyan ahayn? Haa, nin ma jiraa soomaaliya oo naagtiisu heshiis ay rag la gasho isagoon ogeyn. War nin meelihi ilaahay ka baqa gartaa qaada ma jirtaa? Waa may de aanu gartaasaan sugayaa soomaalidaana ka sugayaa
هدي مركا جرتاسو أنوغو أن جرين كار كادام بحيو أنا هيا أن حقو ليه السي حقا هدي يدو ليه هاني دي يدو سي حقا أري قوانتاس وايد سلامة يا دمان أدو حانو سلامة يا وليب يا البنادر يا وليب أصحاب تأونغو دونكا يار يار ديدي أساي دي